بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته aad baan idin salaamayaa dhammaantiin meel walba oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo cashir saddexaad oo ku saabsan taxanaha barashada video editingka adigoo isticmaalaya mobilkaaga haddaba casharkani saddexaad wuxuu ku saabsan yahay habka ugu fudud ee aad video u crop gareyn karto si aad uga saarto waxyaabaha copyright-ka ah iyo weliba qaabka video loogu bedelo audio halkani waa MTC Groups magacayguna waa Ustaad Cusmaan kusoo dhow darsigeena maanta waxaad soo furanaysaa app-ka halka uu ku yaalo telefonkaaga marka hore intaanan korobka sameyn waxaan ku tusayaa videoga aan rabo inaan korob ku sameeyo waxaan doonayaa inaan videogan korob gareeyo sababtuna waxa weeye qaybta sare waxaa ka muuqata wax loo yaqaano address ama wax ku tusinaya halka lagu sameeyo videogan iyo cidda samaysay addresskeeda haddaba video noocan ah haddii aad gelisid YouTube-kaaga ama meel la mid ah waxaa laga yaabaa mararka qaar copyright lagu qabsado hadda balay markaan idhaahdo qaybta sare ayuu ka muuqdaa addresska kadibna qaybta hoos ayuu imaanayaa haddaba sidaan uga saaraa marka qaybahaas waxaad ku laabanaysaa barnaamijkaagii kadib waxaad dooranaysaa crop saad aragtid dhanka midig ayay ka muuqataa kadib halkan waxaad ku xulinaysaa videoga aad rabtid inaad ka dhigtid crop saad aragtidba qaybta sare way hartay kaliya waxaa ku muuqda inta aanan ku jirin copyright-ka kadib si aad u hubisid inuu ka haray copyright-ka waxaad dhahaysaa play waad aragtaa copyright kuma jiro kadib waxaad taabanaysaa okay kadib waxaad dhahaysaa export si aad u save garaysid waxaad taabanaysaa save to gallery waad sugaysaa intuu kaaga save garaynayo haddaba aynu eegno videoga aan sameynay waxaan dhahayaa play sidaad aragtidba wax copyright ah lama socdaan videoga wuxuu noqday clean okay si toos aad u isticmaali kartaa videogan adigoo isticmaalaya social media hadba halka aad doonaysid qaybta labaad waxaan ku tusayaa qaabka looga dhigo video audio marka hore waxaan ku tusayaa videoga aan doonayo in audio ka dhigo aynu eegno klibkan yar waxaan doonayaa in aan ku sharxo 4 qodob oo muhiim ah koow nidaamka waxbarasho ee MTTC labo maxaa laga doonayaa ardayga rabo inuu qaab online waxaad aragtaa halkani inuu videogan cod iyo qoraal iyo sawir uu ka kooban yahay haddaba waxaan doonayaa inaan u bedelo audio ama maqal waxaad ku laabanaysaa app-ka kadib waxaad dooranaysaa halkay ku qoran tahay video to audio kadib waxaad dooranaysaa new then waxaad soo qabanaysaa videoga aad rabtid inaad bedeshid kadib waxaad dhahaysaa okay saad aragtid videoga waa kan haddaba haddii aad doonaysid inaad audio u bedeshid waxaad taabanaysaa halkay ku qoran tahay tig kadib wax yar baad sugaysaa kadib waxaan taabanayaa videoga si aynu u eegno qaabka uu soo bedelay videoga wuxuu noqday mp3 waxaan dhahayaa play marka klibkan yar waxaan doonayaa in aan ku sharxo 4 qodob oo muhiim ah koow nidaamka waxbarasho ee MTTC saad aragtid videoga wuxuu soo bedelay maqal waxaad samayn kartaa maqallo kala duwan adigoo ka dhigaya mp3 cashirkeena saddexaad maanta halkaas inoo joogo inta aynu ku kulmi doono casharka afraad ee ku saabsan barnaamijkan barashada video editingka waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu